حسن حج إبراهيم وكفر حسن هاي إن كوسر دوي هن ولا تو وهرين وحنج على بلنا كويديو قد يدر ما ملقو بلدي هذا يا هرين تن خليج كدل كي هريسي سيد وركتا أدي أدب أمها سنتها مر كلا البرنامج كان هن ولا تو وبرنامج شاد قيمة أولى وكوهم بليين يا هرتا هرين تن ما ملقو بلدي هذا سيد عن كوش هاي ما ملقو بلدي هذا سيد هذا هرتا ما أها مانديت كودو een siyaasadda arrimaha dibadda inay gacanta la galaan gobolada marka shaqadooduba ma aha hawshaasi hool ayaga u taalo ma aha maamul gobolada arintan qadiyada maadaama dawladdu dhaxay ay tiri waxaan ahay dhaxdhaxaad oo labada dalba midna ma luminayo oo wadan walba sidaan ula shaqeysan jiray ayaan ula shaqeysanayaa ay macnaheedu noqonayso maamul gobolada sheekadan xagee ka soo galeen horta wadankan ma sida dawladdu dhaxay ay u luntay 1992kii dawladdu dhaxay noo burburtay hadba marxalad baa la soo maray dawladdi Soomaaliya dadka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed dawladdu walba dhistan Soomaalida ayga isku haysta dawladdu baa isku haysta dad iyo kala banaanka ana waa isku kaay haystaan ayga isku kaay haysta sifya marka dad is haysto oo haddana la isku haysto ayaa noqonay marka nimankan imaaraadka Soomaaliya inay dowlad noqoto maslaxadooda kuma jirto sabab dhaqaale aweyd masalan meesha la yiraahdo Jabal Cali oo Dubai portiga ugu weyn shaqada ugu weyn ee qabato waa transit port waxaa lagu kala bedeshaa magacada wixii bari ka yimaado ayaa la dhigaa galbeed iyo afrikada wixii aadaya iyo wadamada reer galbeedka iyo duwida kale meeshii aaday iyo ayaa laga qaadaa marka wax intaas bay lacag ka soo bisaa lacag aan cadaaf ay ka samaysaa marka badacada 800% badweynta hindiya dhulkeenay soo maraan hadii badaheena marka laga soo biyo dekado oo transit port kaliya laga soo biyo 3-4 oo aan wadno competitive yey noqonayaan marka tartan baan la geli karnaa dekadaas way xirmaysaa marka iyo haddana istaraatiijiyadan haysanaa la xashay iyo loo la xalay ama la xalay marka statistikada waxay sheegaysaa marka hadii xeebaha Soomaaliya laga dhigo dekado ama boosaasaha noqoto ama hubiyaha noqoto ama meel doonto baan noqotay in la badbaadin karo 8 maalmood oo safar ah maraakiibta isaga kala goosha adduunyada kale marka 8 maalmood ka yar ayay wixii ay kusoobin karta kusoobinaya markabkii marka 8 maalmood wax badan ku qaban karaa ma garatay marka nimankan marka dekadii cadan say u galeen fiiri intaan dagaalkan uusan dhicin dekadii cadan way xiran Jabuuti intay galeen bay Jabuutiyaanka iska soo ceeriyeen dekadii berbere waa taa hadda laga cabaadayo ma garatay boosaasa waa taa weli buu ka taagan yahay ujeedada ugu weyn waxay tahay marka inay Soomaaliya ay status quo-ga ay ku jirto oo dowlad xoog la'aan dhalan dad kale ayaga ka leeyihiin ma jirto waayo maamul goboleedada marka ma iyaga yiri Imaaraadka u tagay oo yiri ma taqaanaa dowladda dhexe waa ka soo horjeednaa mise Imaaraadka dalkeena intuu soo dhex galay maamul goboleedada ku yiri ila safta horta maadaama qofka sidiisaba oo baan ku yiri waa la isku kaay haystaa ninka raba inuu ku carqaladeeyo si uu ku carqaladeeyo ma waayo kolley qofkii doonaba ha loo soo maro ama maamul goboleedka asagoo ha doonto ama ha loo yimaado meesha horta foul play baa ka jira waxaan sax ahayn ayaa ka jira gurigayga wuu dhisnaanaa gurigaaga dunyaa ka jirta marka fikradda Imaaraadku wadaan waxa weeye aniga aan faa'iido helo noolaado oo sida hada adna baaba ahow marka dhibaatada jirta waxay tahay dadkan muwaadiniinta ah oo mas-uuliyiinta ah oo soo dhexmaraya argumentiga marka meesha yaalla waxay ku leeyihiin Imaaraadka annaga ganacsi baan ku haysanaa waddanka labaad marka Iiraan laga bixiyo oo ganacsi ku haysto oo balaayiin baan ka qoosayaan marka aan ka sameynay faa'iidada ma annaga qabna mise ayaa qaban waxaan rabaa in la fiiriyo waa in la isweydiiyo tusaale ahaan Imaaraadku wuxuu leeyahay qadar waa inay xiriirka u goysaa Iiraan Imaaraadka xiriirka uma goynayo Iiraan sababtoo waddanka ugu weyn oo ganacsi la suubiya
إماراتك وإيران وإيران هذا هو جو أنا مقرر قدرنا واسك ديدي مقررتي مركا أنا جو مركا بحقيقة هذي سعودي جا وهذا المنطقة صوته أه حين يقع سنة كيشان مليون أول مركا ويرتاي تراديشنالي قدام الله يبان هين هذا الوسوق اللي كره لكنه حد دب وفي رسالة محمد سياد بره مركي أمر السادات الله ونحرسه وكدقي كام ديفيد أو أوله شيء يهودا هو عربي ودرو سعودي قوي حرير قوي محمد سياد رو مقوي وحنا قاتم هاي حد لماذا دمت أنا كجرت مثلا معلمين بدل نو دكتي بيراي كشقيني ما بدل نوذينا مركا يعني هذا فيري كويد على حد كان نقطي عمان على حد كان نقطي أردن على حد كان نقطي مركا السبب سو ماله كوكس بيسين يعني ما كان راح عمله مركا أرجو من تيم ما نقوله قاركو ده كله نجا نما كان وحنا نجا قاتن حوله وحنا نجا قاتن سا وح منطقة ما فائدة ذو والله ما تدنا يجا يا يردن تصل عليه ما نقوله ده شغله ما هذا مركا رأوا شيء ما نيت كونه danta Soomaalida imaraad ka garac sada ama Saudi ku nool dawladda dhexdeeda ilaalinteeda meshan anaga hadda nidaamkeenu waa dimuqraadi way taariikhda dhawad inta la xusuusano oo hadda dhaw 2004 ilaa hadda 15 sano madaxweynaha afraad way waa sax madaxweynahan mandate buule 4 sano hadda maamul goboleed tahay oo ninkaan aad ku qanacsanayn 4 sano suuq kadib layma wax hayso layma wax hayso ama soo sharax ama xilbanaad lagu gaaban شريف حسن الشيخ آدم كفر قلبك سجى مدحوينك كأه مدحوينك وحجان ملها وانك كليه هذا ما بقول ده بركلا جه هذا كليه مال حكومة محن قرية مستقبلك كفر قلبك هذا وحولي هاي دولة دي لحق إيرديس الدستور ك كفر قلبك أو سجى قرية أو يلا تضبي توان أرتيكل بوك جميل و وكمدي هيك أدعو أشياء كي سوى أحمد حينك وحين نوصل لهين مر الله مركز أو سجل الدورتي دستور كي سوى وشيء جاية لحدا مع الموت إنه برلمان كان كل سو محي هيدا مد حينك وحين أنا ما عامل الله مد حينك وحين ما أوصل سمعيني حكومة مرك ماشي على قطب وجبي برلمان كي وحسمي سنة كذب مد حينك وحين هذا ما عامل أول سجل ما نديك جاب كي سوى كويستو wuxuu sameeyay xukuumad buu dhisay xukuumad markaa uu dhisay laba sano shaqeynaysay baarlamaanka ma uusan horgeynin dastuur oo qodob kale uu jabiyay dastuurku wuxuu kale leeyahay oo asaga uu qortay dawladda la dhisayo wasiirada la dhisayo waa in ay heer jaamacadeed ay gaaraan aqoontooda taana ma uusan sameeynin lixda marood gudahood inuu baarlamaanka intuu dhiso baarlamaanka uu hortago la endorse kareeyo أصدقها بشرعية ذا الشيء حسرعية هيد سيدة أحمد مدوه سمي ملحوظين ياشا مامل قبل هذا الجيرو لأن بارلمان باصوه دورتين مركي لقرر يبقى أصدقها مركي مركات في رسي دستور كنو يالا ملحوظين شرعية ماهم شريف حسن سيدة سوى دستوريا ملحوظين ما بقى واي قد يدر حقيقة كجراء أرنت اللي ليه قلو أوحو كان علوش شغيستيالا إيو أرنما حسن محد كوكتها واجرت هذا في رسيد ويب سايت بيسميين وصاد وستلر هذا واركيسا اللي هذا إريك برينس وبلاك ووتر لينك يسميه وعراقي أفغانستان اللي باتوين فرب بدل لقى شيء جاي إنه وشيس لقى له إن برا والرب إن لدجيو ما قرأت إن شاء الله وصل قبته وحسن أمو يجري مركز شريف حسن شقده وماشي كوهيو ما ملكه شابدي يبورسك وتا وفمل أفارس وكوجن حصلها وحق وقبته منه مشار مبحيو مسح ذا بين دابا ما حام مستقبلك مركا ماشي حام مستقبلك وحاجر تبعني أرين جراس رود ليفل أو هوسك سو بلابتي إن حلبان ذي هذا أي أن عاو كل هذا ليو أي موشين كدياريان وسجاسني أفر حلبان أي موشين دياريان موشين كاسن لبي لواتن كبشن أكتوبر لجود بين دونه مركا لجود بين عن رجيني إن مركا تني كان حلكي لقى قادو سيمك مستقبلك ما ملك كوفرك البيت وقلنا قضى مستقبل إفاي أو يدور تام نين مركا سما تبعين كرا حل برادة قوان مقاري كرا حدي باسق ويهي مركا ورابي حل بانو ويسوه كرا قوفك موقتا هي حل بانك مركو قوفك كينا معنى هذا ما هينو أساق وشقي سيدا ماذا حوينا مركو رئيس دارة مقعا سيدا انت بدن تتكلم كرا لك دادو شقي نقضان قوفك دي موقتا هي بولسوكي ولا لهاد ليه ولا وعي قل ليه ولا دسي بس قعديس قفك شريف حسن دتك وكان هذه جرب يعني
aan aqliyan ama maskaxiyan ama qoon ahaan asaga kali tuk yani isku daya inuu keeno laakiin dadko dhan ma wada garad laha xilwanada kulligo dad dad jahiliina ma wada aha ma garatay aqoontoodu qaar fiican tahay jirto qaar aad wadanadoodu fiican tahay jirto qaar dhuruuf ay ku haysaa meesha jirto ma garatay laakiin markii la constituency-ga dadka imatalian ay la hadleen oo yani inaan ila hadda xafiis la dhisin caasimadii aan loo guurin oo ku meel gaarka ahayd magaaladii baydhabo airborkii ay weli degan tahay oo dowladdii Sharif Xasan oo aanay arkinba baydhabo aysan arkin waxaas dhan markaad fiirisid mishaar aan la qaadanin ciidankii oo goosanaya hubkii iibinayaan magaalo magaalo kale u gudbi karta aanay jirin markaad fiirisid gobollada magaalooyinku aan isu gudban galmudug kasoo fiir dhinac shabaab haysa dhinac halsuna dhinacna maxay ahayd galmudug baa haysa dowladda laakiin shacabku isu socda magaalo magaalo goor ma jirto hiiraan meel shabaab haysta jirto ma gartay meel dowladda hiiraan shabeel haysato shacabku way isu gudbaan meesha la yiraahdo Jubbaland jubbada dhexe saako bu ale waa la isaga gudbaa ilaa kasbaxaya la tagaa shacabka ma kala xirna magaalooyinka ma kala xirna iyadoo laba maamul ay kala yihiin koonfur galbeed waa meesha keliya ay qasax dheer u furo u gudbi karin ya u furo qasax dheer u gudbi karin qasax dheer aysan u gudbi karin Diinsoor waajid aysan u gudbi karin Xudur sabab macnaheedu waa maamul xumada maamul xumada way maamul xumada Sharif Xasan way usan dadka lahayn haye shuban biyood baa jira meesha magaalada baydhabo biyo biil aan xun baa ka jirta shabeelaha hoose beeraha lama falan karo intaasoo isbaara taalo inaad diyaarad ku gashid baydhabo ma ogi yani baawar ma ku tagi kartid 200 kilometer isu jiraan meesha aad Johor baawar ku tagi kartid maanta dad xamar ka baxday 180 iyo dhowr kilometer ma garatay marka waxaasoo dhan waa maamul xumada iyo ninkan oo aanu kala jeclayn xildhibaanada marka hadda yani sidii dadkooda ibro ugu soo cabanayeen ilaa markii oo dhibaato ay dhacdo qofka constituency-ga dadku u matalo xildhibaankii u tagaa xildhibaanku leeyahay anaga dhibkaan haysta ma garatay marka hadda maxaa xala marka halka waxa weeyaan in xildhibaanada ay guud ay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah oo ay ninkani impeachment ku suubiyaan oo xil ka qaadaan oo marka ay doortaan nin dadkani sawta bixin kara ilaa sawta bixin kara iyagoo markaas ku shiraya xaqiiq ku shirayaan baydhabo magaalada baydhabo ku shiraya ma awoodaan inay baydhabo ku qaftaan shir oo ay kaga soo horjeestaan Sharif Xasan horta hindrance ama bahandaad way jirtaa maanta kula hadlayo afar xildhibaan oo xildhibaan Amiin iyo Maxamed xildhibaan Maxamed Nuur oo maamulka gobolka ah oo Muqdisho ka baxay oo wafdiga hordhaca xildhibaanada Muqdisho Biryaan ku shiraya oo tashiga ku wadaayo dadka la tashanay kamid ah ayaa maanta magaalada baydhabo lagu xanibay airportka oo saacada meesha lagu haystay oo xasaanadooda xataa wasiirka amniga inta loogu yeeray xasaanadooda xataa la ilaabay mar dambe la sii siday xildhibaanadaasi xamar ay yimaadeen ayagoo ilaa kontumeeye ah waxay u yeereen siyaasiyiintii kasoo jeeday koonfur galbeed waxay u yeereen xildhibaanadii federaalka waxay u yeereen cuqaashi cid walba wax alla wixii wax qabad ahaa oo saddex sano Sharif Xasan uu joogay iyo noo sharxeen waxayna noo sheegeen inay Sharif Xasan rabaan inay la xisaabtamaan oo ay shaqada ka qaadaan annagana aan ku taageerno maadaama annaga dadkii kasoo jeeday koonfur galbeed waan soo dhaweynay waan la shaqeynna xildhibaanada si ay ugu taan waajibaadkooda dastuuriga su-aasha ay weydiiso ah ma ku shiri karaan meesha horta sector 3 amison baa xukunta oo Itoobiyaan baa xukuma Itoobiyaankaas aa jooga Itoobiyaankana marka waraaqaheena waa u gudbinay xildhibaanadana way la hadleen xildhibaanada xasaanada bay leeyihiin hoolkoodana waa loo furaa way ku shariyaan waajibaadkooda dastuuriga inay ku gudbanaysay ku gudanayaan sida sharcigu u qabo Xasan Xaaj Ibraahim aad baad mahadsantahay ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri ha noolaato si aad u hesho muuqaalo cusub fadlan subscriber noqo mahadsanid